munaasabadan waxaa waa munaasabad runtii aan siyaasadi ku jirin wax kalena ku jirin oo lagu maamuusayo ama abaalmarin lagu siinayo wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta mudane Cali Xasan Maxamed dowrkii uu ka ciyaaray sugidda xadka jaamacadda. Jaamacadda xadkeyga horeba wuu sugnaa, hore loo sugay, isaga wuxuu noogu soo kordhiyey oo runtii uu ku soo kordhiyey soodintii ay lahayd inuu maab noogu sameeyo, uu sameeyo jaamacadda isagoo adeegsanaya qalabka cusub ee GPS la yidhaah. Taasi ayaanu runtii ku siinaynaa shahaadad munaasabadan, aniga iyo intayada kale madaxda iyo dhiimanka iyo macalimiinta ka shaqeysa. Midna hal mitir kuma leh jaamacaddaasi, haddaan ka dhaqaaqno professor Sale hal mitir kale ma tegayo, hadday dhismo tahay, hadday dhul tahay. Mas-uuliyadeedunbaa maanta annaga na saaran, mas-uuliyadeenna anbaa maanta na saaran annaga, berina cid kale saarmi doonta. Waxaa intaa la iskugu shuqlinaya loo ilaalinayana waxa weeye mustaqbalka caruurteenna, kuwa iminka taagan iyo jiilka soo socda ayaa loo sii qaydinaya. Waad ogtiina jaamacadda adduunka intay xad leegiyo dhulka ay maarta maanta shan kun baa jaamacaddan camuud joogta. Shan sannadood kadibna shan kun oo kale toban kun baa laga yaabay noqoto. After labaatan sannadood dibad waxaa laga yaabaa soddon kun konton kun. Waxaan u sii ilaalinaynaa waxa weeye waa caruurteenna. Sidaa daraaddeed baanu ku xushmaynaynaa ciddii maarta runtii ilaalinteeda, ilaalinta dhulka jaamacadda iyo dhismaheeda iyo hantidaasi ciddii nagala qayb gasha, maadaama anagu maanta hadda mas-uul ka nahay ayna saaran tahay. Waa laga yaabaa in islaantee mas-uuliyadda maarta waa mas-uuliyaddiisii wasiirka iyo mas-uuliyaddii dowladda way tahay, laakiin annaga maarta runtii deemka gacanta ku hayna annagaa la ilaalinayna, berina cid kale ilaalin doonta. Marka intii caqli lena way fahmaysaa inaanaan waxba meeshaa ku lahayn hantid umadee tahay. Marka sacaadatal wasiir, sidaasaan kugu garanay maarta runtii maabka aad u samaysay jaamacadda ee wasaaraddana yaalla aduu maad xadayna xadkayga uu iska cayinaa, laakiin dee maabka qalabka cusub ee aduu samaysay adigiyo maarta shaqaalaha wasaaraddaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Cali Maraxaan, aad baan usoo dhaweynayaa gudoomiyaha gobolkan, waan soo dhaweynayaa Cabdulaahi iyo meeyerka. Shahaadada maanta aan siinayno wasiirka howlaha guud waxay tahay shahaadada aan ugu talagalay markii hore in la siiyo maalinta qalinjabinta. Waxaan ugu talagalay 2500 madaxweynaha jooga hortiisa inaan ku siinaba ay ahayd, laakiin ma suurtoobin oo isaga ayaa xajka ku maqnaa ama mee howlo kale ku maqnaa, uu ka maqnaa maalintii qalinjabinta. Shahaadaduna way qornayd, maanta ayaanu haleelay isla haleelay inaan maa shahaadadaasi siino. Waxaanan u siinaynaa waa sugista, sidaa u sheegay muxuu ahaa gudoomiyaha, sidau sheegay boqore, waa sugista xadka jaamacadda. Ogaada Soomaaliland ha ogaato ama reer Booramo ama reer Awdal ha ogaadaan inay sac xoolo yihiin, sac bay xoolo leeyihiin, sacaasi waa camuud ilaashada. Kolkaa waxaa wanaagsan abuura loo kala dhex raaca kuliyad heblaayo tareen baa ka dhex shaqayn doona. Intan in ka badan baa looga baahan yahay. Waa digriigii koowaad, waxa halkan meeshan ku haynaa. Digriigii labaad meel laga dhisaa loo baahan yahay, kii saddexaad meel laga dhisaa loo baahan yahay. Bariir haddaad tihiin reer Soomaaliland ama haddaad tihiinba Soomaali, haddaad tihiin reer Awdal, berito meel waxaan ka dhisano ma haysano. Ogaadana inaanan nininanu dhacayn, waad maqashin TV-yada iyagoo laga caytamaya, waad maqashin waxaa laga caytamaya, wax kale maaha. War ka joogintan yar maxay ahayday haddii aan qof hal mitir uu ogolaanana 18 beerooda ku wareegsanay way soo tallaabayaan. Kolkaa qofna uma ogolaano hadday hal mitir tahay.
ayaan muxuu ahaa wasiir kuu soo dhaweynaynaa waxaan kugu soo dhaweynaynaa waa xaqa aad nagu raacday ee nala ilaalisay intaasaan kugu soo dhaweynaynaa mar waxaan kaloon aad mahad ugu naqaynaa se aad iyo aad sharciga ah noo sameeyey sugidda aad baan ugu mahadnaqaynaa halkani waxa weeyaan waa hooyadii jaamacada raggii aasaasay baan hay saddex nin baan ku aasaasan ragga boordko labadooda kale way dhinteen oo rag waaweyn ahaa anaa waqtigayana weli gaarin halkaasi iyadiioo maxay ahayd hau burciya laysku haysto oo xabada raggi haysto nin aad u cajiib ahaa sheekh muuse too wuxuu yidhi anaguna qali maan haysana idiguna qori baan haysataano qoriga meeshay ka dhigtay weeyaan maxay somalilayn qoriga meeshay ka dhigtay amuud bay ahayd annagu horgaan xisaabtanee nidhi ana war waxba xagga ay nagaga yara maqan waxaan nidhi camuud baan haysanaa camuud iyo meeshanoo biyahanoo aad noogu fiican iyo nabadgelyadoon dee wada qabno saddexdaasaan qorqoraba maxaa kaloo doonaysiin taasaanan mabsuud ku nahay aad iyo aad baan nigu mahadnaqaynaa wuuna naga mutaysay wasiirku waxaan leenahay soo dhowow ma la yashkuru llaaha la yashkuru naas qofka aan ummadda u mahadnaqini ilaahayna uma mahadnaqo waa ku mahadsantiin wasiirka howlaha guud wixii uu u qabtay jaamacaddan ee qiimaha badnayd ee halkan ka caddayseen haddaa uga mahad celinaysaan idinkuna aad iyo aad ba u mahadsantiin aad ba u mahadsantiin anna idinkaan idiin mahadnaqaya aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii in qofku wuxuu qabto looga mahad celiyo oo loo ogaado oo lagu sharfo shahaadadani shahaadooyin badan oo iminka la bixbixiyo oo iska yara si kale ah way ka qiimo badan tahay runtii waa xidi godkiisii helay waa halkii loogu talagalay in shahaada sharaf lagu bixiyo ayaa lagu bixiyo maanta lagu siinayaa wasiir cali aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa wasiir cali runtii ayaynu runtii aan xogagaal badan kaaga ahaa waxqabadkaagii aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa waa mahadsan tihiin kolley xaaji axmed miisan saaxiibkay oon isku ree dhagax buur ahay nin yar buu iga soo horreeyey gobolka iga soo horreeyey inuu aniga ii sheegto yidhaahdo bare saabka maanta camuud ugu horreysaana maahe in yar baad iga soo horreysa xaaji guddoomiye aad iyo aad baan idinka wada mahad celinay waxaa la guddoonsiinayaa shahaada sharaftii wasiirka wasaaradda howlaha guud gaadiidka wareynta cali xasan maxamed waxaana guddoonsiinayaa guddoomiyihii boorka jaamacadda camuud iyo aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa mahadnaqaa lama koobi karo aad iyo aad baad u mahadsantahay dee ugu horreyn maamuuskan iyo shahaadadan waan idinka guddoomiyey aad iyo aadna waa ugu mahadsantihiin waxaanse uun ku darayaa waxa weeyaan inkastoo xus tahay oo ay karaamo tahay waa ku mahadsan tihiin haddana waxa shaqadan aan qabtay waa shaqadii dee qaranku iigmaday ee xilkayga ahayd waxay noqonaysaa laa shukra cala alwaajib oo jaamacadda camuud iyo meelaha kale muhiimkaah ummaddu wada leedahay in dhulkeeda la ilaaliyaa waa shaqada dowladda waana shaqada wasaaradda howlaha guud marka sanad ka horbaa waxaa xafiiska noogu yimi brofesor salamaan guuleed iyo mas-uuliyiin kale oo jaamacadda ka socda waxay aada uga cabanayeen dhulka jaamacadda camuud oo lagu soo durkayo oo dadweyne dad badani uu ku soo durkayo marka xadkeeda in la xadeeyo oo la sugo oo maabna loo sameeyo sharcina loo sameeyo aan dib laysugu soo noqon ayay naga codsadeen marka waxaan ugu ballan qaadnay inaanu imanayno oo aanu indhaha ay ku soo arkayno wiik kadib waxaa aniga iyo afar injineer ayaa halkan yimi oo qalabkoodii sita oo u yimi inay xadeeyaan marka waxay halkan joogeen shan maalmood ayaa buuraha ay lugeynayeen injineerada oo meelba soo marayeen waxaa g p s baa lagu qaaday maabkii oo dhan baa la sawiray waxaa markaa lasoo saaray maabkii jaamacadda iyo xuduudaheedii oo dhammaystiran waxaanan ku soo saaray sharciyad waxaa loo gudbiyey maabkii iyo sharciyaddii oo isku lifaaqan wasaaradda howlaha arrimaha gudaha gobolka
madaxtooyada iyo dhammaan hay'adaha kale ee sharciga ay khusayso. Maalinta wixii ka dambeeyey, jaamacadda Camuud xadkeeda cid taa ka kusoo xadgudbi kartaa ma jirto. Way xafiis kasta oo dowladda khusaysa koobi baa yaalla, iyo maabkii iyo nashqadii. Marka waa lagu kala hagaagay. Waxaana looga jeedaa waxa weeye, adduunyada aynu ku noolahay haddaa maqashaan cid baa hore u martay. Dadka lama jeertay ilaa horey u mareen oo dunida dee lagu maal iyo aqoon iyo dhaqaale wax walba lagu majeertaa. Wax kale maa aqoontoodun bay kordhiyeen. Aqoontun baa la dhisay, cilmigaa la dhisay, cilmigiibaa waxaanu dhan keenay. Jaamacaduhu waa meelaha aynu u baahannahay inaynu dhisno, horumarino. Xadkan iminka dadka qaar uu la weyn yahay, uu la ballaaran yahay, laakiin waxaa laga yaabaa 15 sano kadib in dhulkan buurahan iyo banaanadani ay noqdaan wada kulliyado kala duwan. Kulliyadahan yarare imika inta yara koobani ay kala wada baxaan. Inta halka ku fadhida jaacadda Camuud dhismaheedu inuu hal kulliyad oo keliya noqdo waa laga yaaba. Dabadeedna dhismayaal badan iyo dhul badan aad iyo aad loogu baahdo. Waqtiyada ka mid a intan aynu haynaababa ciriiri nagu noqon doonto. Laakiin waxaan uga jeednaa inaan ku faraadeegno waxaynu hayno si mustaqbalka aynu dhul ku filan aqoonteenna iyo jaamacadeennu aynu u helo. Waxaana jaamacaddaynu ugu weyn dalkayna ugu weyn iminka Soomaaliland waa jaamacadda Camuud. Waa tii maalintii dhowaatay 20 guuradeedii loo dabaaldegay 20 sano. Waa wax yar. Dunida 800 sannadood baa jaamacadda jirtay baa lagu odhanaya. 700 bay jirtay baa lagu odhanaya. Marka inagu bilowgaasa inuu nahay waa taa jaamacaddii inuu ugu horreysay 20 jirsatay. Marka in la ilaaliyo oo dadweynuhu ilaaliyaan oo mas-uuliyiintu ilaaliyaan oo lagu faraadeego waa nolosheenna iyo mustaqbalkeenna iyo ubadkeenna ayaa ku xidhan. Booramana waliba si gaar ah magac bay heshay iyadoo aan cidba ku haysan imika. Waxaa la yidhaha magaaladii aqoonta. Hadda wax yar ma haddii magaaladii aqoonta wax la haysto oo aqoon ka weyni ma jirto. Soomaaliland oo dhammina waa idin qirsanta. Marka in la wada ilaaliyo reer Soomaaliland iyo reer Booraba dhammay wada ilaaliyaan magaca iyo ay heleen inay ilaashadaan xarunta aqoonta ee jaamacadda Camuud iyo meelaha kalena ilaashadaan aad bay muhiim u tahay. Waxaan intaa ku darayaa Boorame, anigu waxaan iigu horreysay 2009-kii waxay ahayd magaalo yar oo aada u yar oo iyo halkan dhexaa ku urursan. Dabeedna hudheel yar halkaa dhexda ku yaallo la yidhaahaa harawaa la seexdaa baa la yidhi. Isna iska yar cidla cidlo ahaayo meelala meelo imika harawa iga xiga garan maayo. Iska cidla cidlo ahaayo dabeedna odayaal iyo halkaa horta iska fadhfadhiya oo la iskaga sheekaysanayo geed yaroo qurco halkaasoo magaalo yaroo iska cidlaabe. Magaalada la yidhaaha Boorame waa magaalooyinka Soomaaliland intay jirtay korriimada iyo horumarka iyo waxbarashada iyo caafimaadka iyo jidadka iyo ballaarashada ay ballaaratay waa magaalooyinka ugu weyn. Weliba gaar ahaan intii xisbiga kulmihii uu talada hayay 7 sannadood waxaan odhan karaa waa Soomaalida waa tiraahdaa wuxuu hebel buu la bili yahay oo isku bili. Marka xisbiga kulmiye iyo Boorame waa isku biliyo 7 sannadood ka hor xitaa jid meel ahayn loo soo maro 8 kilomitir oo dilaabay waddadu ku joogtay. Inta ka sokaysana waa buuraley aad u adag oo dhib badan. Marka iminka Hargeysa waxaanu xalay u soo soconay xalayto 1:05. Waad arkaysaa marka dee iyadii Hargeysa waxaad moodayaan xaafado kala soconayso. Magaalada gudaheedana waa wada laami 4 koono marba laami baad la baadhaysaa. Waxay noqotay wada fooqyo maasha Allah. Intaas waa 7 sannadood oo waa la sheeganayaa oo nin waliba dee libtiisa uu sheeganayaa doorashooyinna way soo dhow yihiin. Liidhaada waa arrimankan waxaa qabanayaa oo aan badda macaaneynaya sidii weligeedba la odhan jiray. Maaha waaba la macaaneeyeyba waxaasoo dhan baaba la qabtay oo iminkana wixiibaa dee yaallo wax lagu doonayaa. Booramana waa sidaan sheegay waa isku bili iyadii iyo kulmiye. Halkan intan jaamacadda ma khusaysay waxay khusaysaa reer Boorame iyo reer Awdal. Salaam.